qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka jawaabay hadal dhawaan ka soo yiray Ra'iisul Wasaarihii dowladdii ku meel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi. Sayne Maxamed Aadan oo ka qayb gashay kulan odayaashan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay. Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa dhawaan shaaca ka qaaday in magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir aysan jirin cid gooni u leh ayna ka wada dhexayso Soomaaliya oo dhan. Waxaa hadalkaasi ka soo horjeestay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Galmaax Yunis oo kulan maanta ku qabsaday magaalada Muqdisho, waxayna intaa ku dareen in cid walba ay leedahay deegaan. Ra'iisul Wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ayay u sheegeen inuu bixiyo raaligelin ku saabsan arrintaasi. Odayaasha ayaa sidoo kale sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed uu ku dhawaaqay in uu dhisayo golo deegaan, waxayna gudoomiye Taabid la wadaageen in uu kala tashado dadka deegaanka ka dhashay. Cali Maxamed Geedi waxa uu ahay ninkii ra'iisul wasaarihiin uu ahay, ninkii aswaal leeyahayna uu ahay, inuu gobolka Banaadir oo yiraah lama kala leh nama qabato. Waxaan qabta ma ahayn, waxaan doonayna ma ahayn, waxaan maarta reer ku ahan ma ahayn. Waxaan rabnaa Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaarihiin hore arrintaasu inuu ka baxsho, bolojees ka baxsho, oo bolojees ka baxsho ayaan doonaynaa. Ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi walaxow asal u lahaynin oo inuu leeha ogeynin oo dad siiyey raallina kama nihin. Ma aqbalayno haddow borojees ka bixi diidane dhibaatada ka timaada dalka asaa u sababa. Shalay ummaddow barakacsho, berigana ummaddiinuu barakacsho u rabaa. Walaa xuquuq dad leehay ou dad kali siiyey. Soomaali male Soomaalinimay kusoo degtay caasimadda iyo gobolkoo la kala bixinne wax xuquuqa oo dhiibi kara ma jiro. Waxaa dastuurka ku qoran annaga raalli ku nahay lixdankii wixii la qoray oo federaala aan raalli ku nahay wixi kaleanta raalli kumani. Waxaan kaleantooyin ka jawaabaynaa Taabid waa guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha soo magacaaba inuu golo deegaan dhisa ma leh, dhaqankaa dhisaayo iyo duubabka ha uga dambeeyo beesha caalamkana u sheegaynaa. Warkii ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi warkii ka soo yeero ahay xamar lama kala le, warkaasaan ka xumaanay. Waxaan leenahay raalligelin ha ka baxsho hana ka noqdo. Xamar waa la wada degan yahay, waana la ogol yahay, laakiin ninkii ku dhashay aan ku dhalanin xataa balcad oo aan ku dhalanin xataa afgooye oo xamar weligii meel ahaynba aan ku dhalanin gobol ahaan, kuna aabihiina ku dhalanin, dhulka laga cabirana xamarna aabihii lahaa, ninkaas haddii wax la kala lahayn oo xuquuqda xamar usan asagu lahayn halkuu lahaanaya waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga soo horjeeday hadalkii ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meel gaarkaheed Cali Maxamed Geedi ayaa waxaa ka hadlay siyaasi Cabdulaahi Xaaji Dheere. Taabid waa nin lasoo magacaabay, magacaabistiisa culaysaynagu ahayd, nin odayaho isagana deegaankaa u ahay oo gobolkiisa u dhisan yahay. Gobolkan inuu ku tunto oo dad gobollo kale laga soo aruusho oo sumcad u raasada ka yeeli mayno oo degmooyinka ka xashii qaalada warka uu ka yiri noo ognahay inuu isku sawiro ka aqbali mayno, waan kacdoomaynaa, waxbaana lagu arki doonaa. Annagu dowladda ma diidanin, laakiin dowladda dadka hadalladana dhibaaya ay kasoo yeerayaan hadday tillaab ka qaadi weyso waxaanu arkaynaa inay raalli ka tahay. Zeyn Maxamed Aadan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.